بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن وعن صاحبي القصو نبادا وركا أفريقيا كيبل تي في حرونة صدحة الجوهر وببدا وركا هنا أتكود داون دون كان وحاك كم يتبقون أيها الدية بوينورا لكنوغ دو إذا ما كترسن دولد الصماليا وساكة هرقلو قسم يحافظو كترسن مقالة الجوهر عاصمة هير شبالي dagaal uu dhaxayay ciidanka al-shabaab iyo kuwa maamulka Puntland oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel xaafo kuna la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wasiir ku hayanka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka soo horjeestay dabeeto ka soo baxday wasiirka cadaaladda Hirshabeelle ka uu ku magacaabay xubno maxkamadeed isla markaana ka howlgali doona gobolka Hiiraan agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle hoosaasha uu ka dhacay qarax miino iyadoona qaraxaasi la sheegay in lala beegsaday kolonyo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya qodobadaasi waxay ku soo kordhayaan warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal u diyaar garow ah warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee Jowhar.